dugsiyada al-irshaad schools. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعلن أحمد عبد الرحمن محمد أحمد هلا ويدي دقيتونا معدة الصومالي جاي فصلك ما تعشر كينو وحا ولحجرة أو حجلة لي عشر كينو هراء ما نصدي أن صدي هستي أن صدي جني إدقال ولكم الله شو أن وحن صدي جني ما نصدي قيمها بندي إكال لي سي لبعت تضع أولاده إن يحنت هاي dagaalku inaannu fiicnayn oo aanu qof ku dhalan ee qof ku dhinto haynu soo eegnay sida hadii dagaal dhaco uu nafleyda oo dhan gaar ahaan noolaha guud ahaan bini'aadamka uu saameeyo sida xoodad xoolo haysta ay u ceyroobaan aynu soo dhiganay waxaynu soo dhiganay dagaalku inuu dhibaato u geysto waxbarashada caafimaadka adeegyada nolosha oo dhan ay ku burburaan waxaynu soo eegnay waxaynu soo dhiganay in nabadgelyada wax lagu dhisto guriyo lagu dhisto waxaynu soo in xoolo lagu dhaqdo wax lagu barto in nolosha oo dhami inay nabadnaani tahay nolol la'aan waxaynu soo dhiganay maahmaah qiimo badnayd oo aynu nidi cadaabta ifku waa colaad cadaabta ifku waa colaad waa colaad way sharaxa eriyada maahmaahdii dagaal wiilkuma dhasho waxa weeye sharaxa eriyada ereyga dhowaan macnihiisa waxa weeyaan qof dareenku hurdo ama aan fiicnayn ama aan waxba dareemayn oo had iyo jeer aan waxba fikirin oo aan had iyo jeer ogaan meesha dhibaato uga imaanayso iyo meesha kale aan garanayn booli eriga booli macnaheedu waa xaraan hal booli ahi niri xalaala ma dhasho ayaa maahmaahi ahayd macnaheedu waxa weeyaan in neef asalkiisii hore xaraan ahaa wuxuu dhalaana ay xaraan yihiin oo aanay xalaaloobeynin gaade waa col sahan u ah cadow kadin waa boqol halaad iyo baarqabkood oo geel ah eri dhaban hal dhashay oo ilmaha laga reebo ayaa la yidhaa eri dhaban gamuun waa waran eriga gamuun waxa la macnaa waran madi waa hal caano badan hasha caanaha badan waxay ku kala duwayn dhawaaqa madi iyo madi madi waa qof keligii ahoo dee aan dad kale la dhalan ina iyo inanba inkastoy soomaali u taqaano inanka hablaha la dhashalay waa madi kaasi madi maahe hablo kale walaala yihiin marka madigu waa qof keligii ah tani waa madi waa hal caano badan way kala duwan yihiin kala dhawaaq weeyaan eriyada isku kala dhawaaq ah ee isku qoraalka abay ay weeyaan dharqada waa cuna waa ruuga waa ka dhirga dhunkaal waa geed sun ah dhunkaal waa geed sun ah oo aan xoolaha iyo dadka toona aan ficin waxna u tarin leyliska casharkeenna aad doonayna inaan kasoo shaqeyno waxa weeye kuma ayaa riyey heestan waa maxay ujeedada ay heestani ka hadlaysaa ujeedada ay heestani ka hadlaysaa waa maxay tuduciyadee ayaa muujinaya abaalmarinta qofka dhaca xoolaha dadka islaamka ah waynagii kusoo dhiganay casharkeenii meerisi kala duwan oo qaarba ka hadlayaan qaar waxay ka hadlayeen in dagaalka qof ku dhinto qaar waxay ka hadlayeen in dad xoolahoodu ku waayaan qaar waxay ka hadlayeen in qof la jeclaa lagu waayo qaar waxay ka hadlayeen in sheekh la war jeclaa oo wanaagsan uu ku dhinto colaada qaar waxay ka hadlayeen caruur masaakiin wax ku yeelo ku noqoto haddaba kuweebaa sheegaya tuducyadee muujinaya abaalmarinta qofka dhaca xoolaha dadka islaamka ah sheeg meeri sida muujinaya dhibaatada ay qabyaaladu leedahay qabyaaladu dhibaatada ay leedahay maxaa sheegaya maxaa inta badan sabab u ah colaadaha ka dhex dhaca ummadda soomaalida ah meerisidee ayaa sheegaya in dagaalka wiil ku dhinto ee aanu wiil ku dhalanin dariskeena waxaanu kusoo dhiganay waxaynu tusaale ahaan usoo qaadanaynay wuxuu ahaa dharaartii waa beryaba ahay booli dhaadhi iyo gaada dhabar lagu dhabar jabaa col gaada lagu dhabar jabaa col aan waxba dhaafihayn dharaartii waa beryaba ahay kadin dayr dhalaa ahay beel laga dhacaa ka reebiyo eri dhaban markaa ereyga
eri daban iriga eri daban u taas waxa weyn hal dhashay oo ilmaha laga reebo iriga dhohan hadii aynaan hadeynaan dhohanayn hadii hadeynaan dhohanayn waxay hayd aan hadeynaan dhohanayn dharaartii waa bariyaba maxaa dhigeen qubay iriga dhohan waa qof dareen ku hurdo booli haaran gaade waa culsaan u ah kadin waa boqol halaad iyo barqabkood eri dhaban waa hal dhashay oo ilmaha laga reebo gamuun waa waran madi waa hal caana badan dharqada waa cuna ruuga waa yahay dhunkaal waa geed sun ah dhabcaal waa qof bakhayl ah waxma bixiye waa bakhayl qofka aan dadka cadiga u jabin ee bakhaylnimadiisu adag tahay kuma ayaa curiyey heestan waa maxay ujeedada ay heestani ka hadlaysaa macnaheedu muxuu yahay muxuu uga jeeday abwaanku waa inagii soo dhiganay ujeedadeeda idinka kasoo jawaaba taduucyadee muujinaya abaalmarinta qofka dhaca xoolaha dadka islaamka ah sheeg meerisyada muujinaya dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay maxaa inta badan sababah colaadaha ka dhex dhaca ummadda soomaalida ah meerisyadee ayaa muujinaya in dagaalka wiil ku dhinto ee aanu wiil ku dhalan darsigeenu maanta halkaas inagu joogayaa waa inoo casharka casharkan xiga haddii ilaahay yidhaahdo inta ka horeysa waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dugsiyada al irshaad al irshaad schools